taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada sheekh abdaal ee gobolka saaxil ayaa saaka si ballaaran isugu soo baxay ololaha dhinaca doorashooyinka oo noqonaya maalintii ugu dambeysay ee xisbiga wadani uu lahaa. siyaasi cayil cali suwile oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil ayaana kala qayb galay. ma indhici jirin in badda laynaga xiga. maanta baddii baa laynaga xigay. miyaynu yaallaa? miyaynu badda yaallaa? miyaynu raacnaa kuwii ina iibiyey? weli halkaa kamaan odhan, laakiin maanta waan ka sheegayaa, rag baa intay suur cadcad xidheen dubay tegey, markaasay carab maafiyaa la soo shuraakoobeen, markaasay xaqal qalin soo qaateen, markaasay dekaddeenni iibiyeen oo saldhiggeenni iibiyeen oo habihii kaydka shidaalka iibiyeen oo netfishkii kalluumaysiga iibiyeen oo warshaddii leenka iibiyeen oo ay xabaalihiima ka qodayaan. niman ganacsato ah ayaa looga taag la'yay dekaddii berbera oo marra xaggaa ka seesaya, marra xagga ka seesaya, marra dhexdeeda wax ka dhisaya. miyaynu yaallaa? yaasin jaamacali, telefishinka caalamiga ah, bulsho TV, magaalada xebeedka berbera.